warar degdeg ah oo iminkana soo gaarana waxa ay sheegayaan in maanta madaafiic cusub uu la dhacay ruushku magaalada caasimadda Kiyev ee dalkaasi Ukraine. Duqeymahan ayaa waxaa lala beegsaday goobo sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka degdega ah ee dalkaasi Ukraine, goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Wararku waxay sheegayaan ilaa iyo hadda in la xaqiijiyey dhimashada 5 qofood, sidoo kaletana dhaawacu uu intaasi ka badan yahay. Waxaana halkaasi ruushku uu la dhacay madaafiic sida wararku ay tilmaamayaan shalay toole ay ahayd markii ruushku uu madaafiic ku garaacay magaalada Subersinji, halkaasi oo ay wararku sheegayaan in ay ku dhinteen ku dhawaad 30 qofood, halka dadka tiro badan intaasina ay ku dhaawacmeen. Weeraradan isdaba joogga ah ayaa waxay imaanayaan kadib markii buundada isku xirta ruushka iyo Krimbiyaha qaraaxyo ay ka dhaceen. Taas ayaana ku kalliftay ayaa la yiri in ruushku uu qaado howlgalladan cusub ee uu markaasi ku qaadayo dalkaasi Ukraine. Ukraine waxa ay ku jirtaa duulaanka ku soo qaaday ruushku sidii ay isaga difaaci lahayd dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska, ayaana waxa ay inta badan siinayaan hub iyo dhaqaalo ay isaga difaacaan ruushka. Balse ciidamada ruushka ayaa waxa ay mar kale dib ugu soo ruqansanayaan gobolkii Kharkiv ee laga qabsaday. Waxa ayna muujinayaan weerarada cusub ee iminka ka dhacay magaalooyinka Subersinjiya iyo sidoo kaleeto Kiyev ee caasimadda waddankaasi in ay tahay awood kaleeto oo laba kacleyn ah ee ruushku uu isticmaalayo, taasi oo caddayn u ah in ciidamada ruushku ay mar kaleeto ay sameynayaan dowladus xoogan oo ay ku muujinayaan awooddooda. Wariyaha BBC da uga soo warrama ee dalkaasi Ukraine waxa uu sheegayaa inuu indhihiisa ku arkay dad gubanaya iyo sidoo kaleeto dhismayaal qiiqaya. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyay sawirro iyo muuqaallo muujinaya goobahaasi gubanaya, kuwaasi oo madaaficda ruushku ku garaacay halkaasi ay ka dhalatay dababkaasi. Ay hay-adda bisha cas oo halkaasi ku sugan ayaa waxa ay tilmaantay saraakiil ka tirsan in ay halkaasi ka socdaan samatabixin loo sameynayo dadka halkaasi ku dhibaatoobay. Waxaa sidoo kaleeto war degdeg ah oo isagana iminka soo dhacay ay sheegayaan in dekedda magaalada ay ku taallo ee odaasa lagu magacaabay laga dhoofiyo qamadiga, iyadana ay ka dhaceen duqeymo cusub oo iminka dhacay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogaanin duqeymahaasi inta ay dhan tahay awooddooda. Caasimadda meel u jirta 900 oo kilomitir ama u dhiganta 560 mayl ayaa iyadana waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo ay ka dhaceen. Wararka kala duwan ee laga helayay Ukraine maanta waxay sheegayaan in gabi ahaan inta badan waddankaasi ay ka socdaan duqeymo lixaadle. Mar kale waxay wararku tilmaamayaan in Subersinjiya oo ah halka ugu weyn ee warshadda tamarta nukliyarka ee Yurub soo saarta in weeraro kaleeto ay ka dhaceen. Waxa ayna tilmaamayaan wararku in halkaasi dhimashadii shalay mid ka badan ay suurtagal tahay iyadana in ay ka dhashaan. Wararkii ugu dambeeyey ruushka iyo Ukraine ayaanu intaasi ku koobaynaa. Nabadgelyo daawadayaal. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.